maanta anagu hadda aan dagaalka joogno oo xaajada ku jirnana markaan fiirno dadkayga meesha noo jooga iyo xoogga iyo saanada iyo ciidamada noo joogana waxaan u aragnaa anagu inaan maanta isku filannahay anaguna oo kolya maanta waxaan ku sugannahay degaano iyo aagag aanan hore u joogin oo gacantooda inooga badnayd insha allah waa ku tala jirnaa in aanu kaga guulaysan doono gooja cadal ka gicin doono haddii caqli kale la waayo meelo kale idinka baa dagaalka gaarsiiya burcad dagaalka gaarsiiya meelo kale aan xafada ka dhacdo culimo iyo bulshada caamka inteeduba maanta hal waxbay ku midaysan yihiin midnimadaasina waa midnimada ay u keentay soomaaliland iyo muuse biixi markuu dadka daadiyey dhiiggoodii shacabkoodii dumarkoodii caruurtoodii uu dhashiikaha ku garaacay just because calankii soomaaliyeed bay u kor u qaadeen wixii ka dambeeyey markii dagaalka uu ka qarxay magaalada laasacaanada gobolka soolo u dhexeeya ciidanka deegaanka s s c iyo sidoo kale kuwa soomaaliland waxaa magaaladaasi ay u suuragashay inay gaaraan mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka soomaaliya oo isugu jira xildhibaano iyo sidoo kale wasiiro markii hore mas-uuliyiinta dowladda federaalka soomaaliya waxaa aad ugu adkayd in ay gaaraan magaalada laascaanad ee gobolka sool halkaas oo soomaaliland ay maamulaysa laakiin hadda waxay fursad u noqotay in mas-uuliyiinta dowladda iyo sidoo kale kuwa puntlandba ay si caadiya hadda u tagaan magaalada laascaanad ee gobolka sool iyadoo wasiirka teknolojiyadda u dambeeyey uu gaaray magaaladaasi kaas oo booqday goobihii ciidamada soomaaliland ee burburiyeen iyo sidoo kale isbitaalada qadka skype-ka waxaa si toosa ugu jira garaad mukhtaar garaad cali waxaan rabnaa inaan wax badan ka weydiino arrimaha la xiriira dagaalada iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyey garaad waxaad ku soo dhawaataa marka hore telefishinka s m s markii xiga waxaad sharaxaadi naga siisaa in magaalada laascaanad oo laba bil ka badan dagaal uu ka soconayo mas-uuliyiinta dowladda ay yimaadaan waxa ay ka dhigan tahay marka hore idinka baxda s m s iyo intayna dhegaysanaysaba waxaan ku salaamayaa islaanta islaamka salaam kadib haddii aan kusoo noqdo su-aashaad weydiisay waa run shalay iyo daraatii ka horeysaba dagaalo aada waaweyn baa ka dhacay meeshaas kuwaas oo ay soo qaadeen jabhadda ama ciidamada maamulka muuse biixi kuwaasoo ujeedkoodu iyo hadafkoodu ahaa mid ay baryaanba ku taameeyeen oo ah inay magaalada qabsadaan wixii awood ahaydna ay iskugu geeyaan si ay ugu dabaaldegaan sanad guuradooda 18 May taa ilaahay kama dhigin waana la iska caabiyey runtii sidaad dee warka ku sheegtayna guulo wacan baa laga qabsaday laga gaaray hawshaas khasaaro waa jira labada dhanba inkastoo sida wararka iyo xogahan ku helayno khasaaraha dhimashadii dhaawacba ay xaggooda aada aad nooga badan yihiin laakiinse koley guushii loo socday ama iyag hadafkoodiina may gaadhin anaguna oo koley maanta waxaan ku sugannahay degaano iyo aagag aanan hore u joogin oo gacantooda ay nooga badnayd haddii aan soo raaciyo qaybta labaad ee su-aashaada ku aadanayd waa run way jirtay inay jireen xildhibaano degaan kasoo jeeda oo hore u yimid laakiinse sanadka warhaysida shalay ugu dambeysay waxaa soo gaaray magaalada wasiir ka mida dowladda xukuumadda federaalka soomaaliyeed wasiirka boostada iyo isgaarsiinta mudane jaamac khaliif taasoo runtii muujinaysa in guulaha meesha laga gaadhay ay ku tusinayso in dowladda federaalkuna ay danaynayso una aqoonsan tahay ama u aragto dagaankan inuu dagaan soomaaliyeed yahay koley wasiirkuna indhaindhayn iyo wuxuu tegay inuu kasoo warbixiyo ishiisana kusoo arko waxaa meesha ka jira iyo xasuuqa dadka loo geystay soomaaliyeed ee ku noolaa dagaankaa suuliya sanaagi cayn iyo nawaaxiga laascaanood garaad haddii aan ku weydiiyo magaalada laascaanood laba bilood ka hor intii soomaaliland halka ay maamulaysay waa ay adkayd inay yimaadaan mas-uuliyiin ka tirsan puntland kuwa dowladda federaalka soomaaliya intaba marka arrinkan maxay ka dhigan tahay waxay ku tusinaysaa dee guulaha xubnaha ama xoogga meesha jooga ee ku sugan soliya sanaag difaacaya ay ka gaadheen difaacii ay iskaga caabinayeen ama ay ka kicinayeen xukuumadda soomaaliland iyo ciidamadooda ka hor intuusan xildhibaanadan iyo wasiirkan iman sidaad ka waraysid waxaa yaryana yimid wafdi dhaqana oo ka yimid magaalada xamar oo soo gaaray ismadii maalintaas soo dhaweysa baan ka mid ahaa hadalkayga aan kusoo dhaweeyana waxaa ku jiray kelmada aan ku xusayay kusoo dhawaada laascaanood oo xor ah oo aan maanta laydinka baanay inaad fiise iyo ogolaasho usoo qaadataan ee iskiina aad u timaadeen maantana in wasiir ka socda xukuumadda dowladda soomaaliya uu yimaado isagoon ergay gaaran ahayn fiise qaaran iyo diblomaasiyad gaaran aan u socon
dulki siina ay tahay dul Soomaaliyadna ay tahay inuu tago iyadoo sanadna aan ka weydiinayno ogolaasho waxay nooga madagantay runtii goob la gaaray Ilaahayna aan ku mahadinayno waagartay inta badan dagaaladu marka ay dhacaan magaalada gudaheeda duqeyma ayaa loo geystaa tii ugu dambeysay waa tii garaadada intooda badan ay isbitaalka booqdeen wasiirka qaybka ahaa dadkii booqday saameyn marka intee leeg ayay ku yeelan kartaa magaalada iyo sidoo kale hor socodkii horay looga bartay runtii hadda waa alxamdulillaah waa laga fogeeyay ciidamadii ku soo tuurayay ama ku soo dhawaa inkastoo ay weli ku sugan yihiin meesha Gooch Cabdalla dhaho halkaasoo hubkoodu ka soo gaarayo magaalada laftigeeda qaybo ka mid ah sida isbitaalada iyo meelo badan oo alba ay duqeynayeen waana wixii ay wadeen ilaa iyo bisha lixdeedii bishii labaad lixdeedii duqeymahaas iyo madaafic tuuristaas aan looga aabba yeelayn in meesha ku dhacayaan marka taana insha allah waa ku tala jirnaa in aanu kaga guuleysan doono Gooch Cabdalla ka gicin doono haddii caqli kale la waayo wagartay laba bilood muddo la eg waxaad iskoor fadhiisaan idinkii iyo ciidamada Soomaaliland waxaan ka badneen 15 kilometer ma la dhihi karaa labada dhinacba awood way u yeelan waayeen midba midka kale in si toos ah uu u riixo ama uu u qabsado kolay taasna saawa loo arki karaya anagu kolay la yaabeen oo ma shacab aan u nahay laakiin kolay kuwii dowladda sheeganayay ee muddada dheer 3 sano ciidamo iyo hub iyo saanada uruursanayay de inay maanta annaga nala awood noqdaan unbaa meesha kusoo baxaysa runtiina waa uga mahadinaynaa ciidamada iyo dadka difaaca noogu jira oo iyaga laftigoodu muujiyay xirfad iyo aqoon dheeri u leh difaaca ay degaanada ku difaacanayaan arrin kalena way muujinaysaa oo runtii iyana meesha ku cad xaajada tana lagaga dhaahan karayo ka dhacday Soomaaliland iyo degaankaas bulsho intay doontaba ha yaraatee inaan ciidana qasab ku marsiin karaynin waxaysan doonaynin oo sidii qooli qoor la qabasho biyo kuma cabtaa la yidhi aan la marsiin karaynin marka dadka kan degaankoodi bay joogaan dhirtaa ula gurmanaysa u hiilinaysa ciidaa u hiilinaysa geedaa u hiilinaya dadkoodii reer baadiyaha ahaa ee meesha ku nool baa u hiilinaya marka dee ummadan oo meesha ku nool oo dhul iyo dhiig iyo dhakastaba isaga yimid kugama guuleysan karayaan anaguna xaqaayatan si markaan runku sheegno weli maanaan qaadin talaabo dagaal aanu isleenahay dhibteedan gaadhay iyagana haydin la gaadho sad ka waraysidna dagaalkaasi ilaa hadda intuu socday laascaanood magaalo aan ahayn oo gaadhay ma jirto garasho iyo garasho la'aan nagama jirto meelo kale idinkaba dagaalka gaarsiiya burcod dagaalka gaarsiiya meelo kale aan xabada ka dhacdo laakiinse waxbaanu xeereynaynaa laakiinse kolay sidii hadda muuse hadaladiisi ugu dambeysay oo ku taamayay oo ahayd in ibadkii hadduu dagaalku soconayo wax kasto ka galayaana ay ka galayaan inuusan dagaalka joojinaynin marka anaguna ku tashanaynaa inaan sidaan isaga soo afjar lahayn aan isaga soo afjarno isagana aanu muujino inuusan ahayn ka keliya furaha dagaalka lagu xiray inuusan ahaynin wagartay garaad waxaa dadku qaarkood ay sheegayaan idinku in si gaara hadda aad dagaalka kula jirtaan muuse biixi haddii xukuumaddiisa la bedelo ma laga yaabaa mowqifkiin inaad bedeshaan oo Soomaaliland aad ka sii mid ahaataan mise waxaad idinka go'an waxaad u dagaalamaysaan oo Soomaalinimada inaad sii taagnaataan waa su'aal wacan runtii dadyo badanna ay si khaldan u fahamsan yihiin ama ay si kale u dhigaan oo ay ka mid yihiin ama ay ugu horeeyaan xubnaha mucaaradka ka ah Soomaaliland xaqaayadda taa hadaan ku soo dhawaado jawaabteeda annaga waxa weeye meeshan waxa lagu kala aragti duwan yahay maa xukuumadda cidda maamusha ama xukuumadda haysa Soomaaliland waxa lagu kala aragti duwan yahay waa afkaar waa qadiyad waa ideology weeye marka ama muuse meesha ha fadhiyo ama xubin kale oo ay doortaan ha fadhiyo inta qadiyadda lagu kala aragti duwan yahay dhibtan waa mid meesha oolaysa dadkuna waxay noqonayaan iyada ama dad lagu caabiyo oo la xoogiyo cudud lagu qabsado oo lagu marsiiyo ama dad markaas xor aqda qadiyadooda kala qaata ama iyagu inay qadiyadooda nala soo qaataan oo Soomaalinimadii awalba macaanayd haddii shaqsiyaad xumeeyeen de maantaba ay fursadeedii haystaan sidii 1991 ay fursad u haysteen Soomaali waqooyi ama SNM inay Soomaaliya badbaadiyaan iyagu ay markaa majaraha u qabtaan oo caasimadii markaa ay xamar ka gubanaysay hargeysa iyo calankii uu soo wareejiyaan
oo Soomaali badbaadiyaan bay u ahay laakiin se haday goosasho ay bilaabeen ama ay ku taameen anagu kama joojinayno laakiin se iyaguna inay u qasbaan ama umad kale ku ciriiriyaan inay yana go'aan mid aan ka yeelayno ma aha garad hadii aan kula kaftamo dadka magaalada Laascaanood ee hadda dagaalka aadka kula jira Soomaaliland waxa inta badan lagu xantaa in marba siyaasadooda dhinaca u guurto mar Puntland ay u guurto marna Soomaaliland u guurto waxa la arki jiray in ciidamada dhinaca Soomaaliland ka yimaadeen Puntland inay maadaan mar Puntland ay ka baxaan oo aadaan dhinaca Soomaaliland arrimihii hore u jiray jiray hadda maxaa iska bedelay waa sax waa run weyn jirtay dadka dagaalka soo jeeda oo siyaasad ahaan ku kala qaybsanaa siyaasiyiintoodu kala qaybsanayd oo saddex dardaar kala ahaa laakiin shalay maanta ma aha shalay wixii kala qaybsanaa maanta waa midaysan yihiin hadday tahay siyaasiyiin hadday tahay isma dhaqan hadday tahay cuqaal culimo iyo bulshada caamka inteeduba maanta hal wax bay ku midaysan yihiin midnimadaasina waa midnimo ay u keentay Soomaaliland iyo Muuse Biixi markuu dadka daadiyay dhiiggoodii shacabkoodii dumarkoodii caruurtoodii uu dhashikaa ku garaacay just because calankii Soomaaliyeed bay u kor u qaadeen taasaa maanta dadka midaysay marka maaha mid maanta la mid noqon karta tii hore shaqsiyaad ay wateen wax maanta degaan ka dhacayna waa midnimo xag midanlaha ka timid taas weyta maantana bulshada oo dhan qaybaheeda kala duwan ay geesaha ka taagan yihiin insha allah biidni karin ilaahayna ku guuleyn doonaa inta wax dhay hadda sida aan la soconno dagaalka keliya waxa uu ka socdaa magaalada Laascaanood haddii aad rabtaan inaad gooni isku taagtaan oo dowladdii Soomaaliyeed aad hoos tagtaan hab sharci ah oo marka la eego maamul goboleedyada sida ay u dhisan yihiin ma gaarsiisnidiin magac guud ee SSC-na waad sheeganaysaan siday marka suuragal ku noqon kartaa in si gooni aad u istaagtaan horta istaag waa kala duwan yahay annagu hadda talaabada noogu horeysan qaadayno sida ka soo baxday bayaankeygii aan soo saarnay bishii labaad dhexdeedii annagu cuskayno dastuurka qodobkiisa 48-aad waa in degaankaygu noqdaa degaan maamulkiisu hoos yimaado dowladda federaalka ah ee aan maamul goboleed ahayn laakiinse degaan ahaan ah marka kadib markaan xasiloono oo dadkaygii barakacay iyo dhibtaydii nagaadhay aan kasoo kabanno xasilooni nabadeedna aan degaanka ka dhigno marka inaan insha allah intii degaan dul iyo dhiig iyo dheecaan wadaag ba ahayd aan sugu keenno meesha si marka ay uga tashadaan maamul goboleedkii ay sameysan lahaayeen iyo wada tashigeedii taas weye marka ta insha allah aanu hadafkayga guud ama fog u yahay dadka degaanka wada leh SSC markaa wada sheegtaa inay isugu yimaadaan aan isugu keenno googolna u dhigno halkan markaa kaan baqaano sidii ay shaar iyaga u leeg u shaqeynaya oo ay wada leeyihiin iyadoo cidna aan lagu qasbaynin cidna aan laga qadanaynin insha allah inaanu gogoshada yeelano intaa ka horeysana inaanu ahaano degaan ku salaysan Soomaaliya sanaag iyo cayn oo dhan ma aha ama SSC oo dhan waa degaan kooban oo ku salaysan SSC oo aanu sii raacinay xuduud beeleedka qaatumo si markaa intaasi u hoos timaado maamulka Xasan Sheekh Maxamed oo hadda madaxweynaha ka yahay intaas bal si kooban inoogu sharax SSC guud ahaan ma ahan ayaa tiri waa degaan kooban oo khaatum ah bal intaas inoo jile sidaad ka waraysid SSC waa saw sheegtay waa degaan la wadagan yahay oo bulsho badan degan tahay oo Soomaaliyeed maadaama hadda weli aanan u helin fursada degan dadkaas bulshadaas aan isugu yeerno oo qadiyada iyada iyo aragtidayada aan loo wada wadaagno sidii ay hore dhalatay inaanu marka hadda intan wada socotay isku aragtida isku degaanka ah ay meel ka wada fuulaan aragtida taasoo ah intii qaatumada la oran jiray ama loo yaqaano maanta qaatumo ama xuduud beeleedka ahayd haddii qabiil ahaan aanu kugu turjumo waa intaa dhulbaante iyo fuqashin iyo gabooye inta hadda ku midowday magacaas SSC qaatumo taasoo marka la siinaysa ku meel gaad muddo cayiman inaanu ku gaadho inaanu helno xasilooni aan degaanka ugu dhigno gogoshii nabadeed marka dadka degan SSC aan soo yeer lahayn si marka uga wada hadalno ayatinka iyo mustaqbalka SSC ka hor inta dagaalka aadan gelinina ma ka fikirteen ama qorsho ma ka yeelateen waxa xiga tusaale ahaan waxaa la sheegaa dagaalkii Soomaaliya ay ku burburtay 1919kii in kaliya xilligaa loo dagaalamayay in kaliya meesha laga saaro Maxamed Siyaad Barre uu naxariistay oo xilligaa dalka uu gaaminayay balse uusan jirin qorsho kale taas oo sababtay in ilaa hadda dowladnimada ay soo kaban weysay marka idinku
سرقال متهاي إن سيدا لم يدا أدو دجال ميسان. نقارن عدين تلا دجالون يدون لتشرين هدف كلوك إن خسي فوق أما كحية مركا دجال كود لما أدو أما بويش لجارو دكتا سوي منيسا لكن سكولا يعني سيدا نقعد هنا با بيان كي نقصو بحي بيش لحد إن دجال كان يو إن هاوشتنا نص ما نو معمول هجاميال ونقول إياه كعدون كان هجان كه وككو بنا فرتين شن حبنات ما أنت نرنتي أي نوع هذا الحمد لله هنا إنه عيني نعم أستني ما أنت دكتور عن السوبي اللي هين ودارن لهين نيجوب تيبا مركا ما ممكن بس هوش اللي وريج إياه هرمود أو نقوم دهنا حاجة دي أنت دكتور أنا قلنا أنا نقول إنه ضيع شيء مرجعوها إنه جيسا كلا في السنة إن شاء الله بنكرين أديكم ما سنو حجرتي خطبة وجدية متحوينا بنتلان سعيد عبد الله الدني أولي سنتو كجري وحوش شيء إن حولها وضعن بطلان قيبك نقد دونتو حرين تا لا سعانوت إذن كم مركا هذا الكاسي دا دواركتين دو هذا الكل إن انتولا أو غيرودي أو رنسي وحماش كرد عيا عن قادن كرايني غيرودنا إلا قلسو لكيس سيدي هذا الكاس قد بدي سيكوري سي أتكو حسوستيد نوش إن هدي ما أنت إيسن دقالك كتشرين مامرك بلان هذه أضياعش اسمها دقن كيو إس إس سينا كسر السودان هنا يلص إنه سواق لنا ودياري هاي ما أنتوا أنا أقول هذا عند دجال كتشونو حاجة كتش منا ما كان في نوع عند كيج ميشن أو شو جاي يحوج يسنا ده يعلم هذا نوع شو جنا واحد ورقنا أنا أقول إنه ما أنت سكوت لنا هاي على سنا أنا كسي هذه نحن نبغى ما ملك بلدان ده يجوا أول نجا مقدام اللوجو إيدي أنا يهدي سواق لنا محاد ملاين marka waxaan leenahay madaxweena waagu mahadinayna codsigiisa horena waa u hayna insha Allah maalinta ay hawshu naga soo dhaafto ama nagu cuslaatana de naga fogaay waa u tagana waan u sheegana nala soo gal laakiin hadda waxaan aaminsanahay inaan isku filanahay kana adagnahay aad ogaano dul fadhiya musaddiqiyo askartiis ugu dambeyntii garad muqtar garad cali dadka ku daawanaya gudaha caalamka ku sugan hal iyo laba maxaa ugu tagi lahayd runtii markii hore waa mahadinayaa idinka iyo intana daawanaysaba ummada Soomaaliyeed meel kasta joogta waxaan uga qardaarmayaa midnimada wax ka qaadisa ma jiraan ummadeena waxay guul ku gaadhaa iyo hadafkeeda waa iyadoo isku duuban maanta ay tusaale u tahay midnimada ka dhalatay laascaanood ummadii iyo dadkii deegaankaba midaysay waxay u soo siyaadisay marka Soomaali waxaan leeyahay markastaba aan isku duubnaano si markaa insha Allah guushii aan gaarno mustaqbalkeena u gaarno ubadkeena iyo kuwa ka sii dambeeya ayaa 500 sano soo socota ay u helaan jawi ka duwan jawiyada maanta aynu ku noolnahay xaajada tan iyo dagaalkan ku jirnaa insha Allah waan ku guuleysan doonaa awood kala badan ma lihiin laakiin saducada ummada Soomaaliyeed ee midnimada jecel baan ku gaarnay iyo taageeradooda iyagana intii baan wali ugu booranayaa in wali hawshii halkii taalo ducadeena iyo taageeradeena baan u baahanahay insha Allah Ilaahay inay nagu guuleeyo meel aad joogtana Ilaahay ku xirtiin أدبو مهسن يحيي كاسي وحاوها قراد مقتار قراد علي وكم إذا قراد دادا SSC وحنكو رئيسين إني حالة ذي أقودن بيي مقارد الاسعانة دو الله وابل كبادن ودقال وكسعون يي قراد وانكاقة ما تعلينا وقتك آقي ورئيسي قاد نسيسي أدبو مهسن تيهين دبان تيهين SNS مركلاتو السلام عليكم ورحمة الله وبركاته شركة دبيكو وشركة دقويني بحيسا أذيق كورنتادة الصومالية beko waxa ay koronto siisa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. Beko waxa ay siisa adeeg koronto oo dhameystiran dhammaan 17 degmo ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airport-ka Aden Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.